Raila Omolo Odinga, hogamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ayaa maanta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya loogu dheereeyay inuu yahay madaxweynaha shacabka dalka Kenya. Waxana hareerihiisa ka muuqday qaar ka mid ah hogaamiyasha mucaaradka, balse kuwa ugu muhiimsanaa oo ka mid ah Kalonzo Musyoka, oo ahaa ku-xigeenkiisa kama uusan muuqan goobta lagu dheereeyay, iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee waddanka Kenya. Raila Odinga ayaa 3 bilood ka hor sheegay in la xaday doorashada dalka Kenya. Waxaana jirta cabsi ku aadan dhanka ammaanka iyadoo ciidamada booliiska ee dalka Kenya ay meel sare kala socdaan. Waxa ka dhacay magaalada Nairobi. Khudbadu hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga uga jeediyay shacabka dalka Kenya beerta Uhuru ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa uu ku sheegay: "Anigoo ah Raila Omolo Odinga, waxaan dhawaaq dheer ku sheegayaa inaan ahay qofka mas'uulka ka ah xafiiska madaxweynaha shacabka Jamhuuriyadda Kenya." Raila Odinga ayaa sidoo kale ku dhaartay inuu ilaalin doono dastuurka dalka Kenya isla markaasina uu hogaamin doono shacabka dalka Kenya. Raila Odinga oo isku aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha shacabka dalka Kenya oo khudbadiisa sii wataa ayaa sheegay in shacabka Kenya ay ridi doonaan waxa uu ku tilmaamay xukunka kaligitaliska ah ee ka jira dalka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku andacoonaya in 3 jeer oo isxigigtay doorashooyinkii dalka Kenya ka dhacay lagu shubtay, waxaana uu diiday inuu aqoonsado madaxweynaha dalka Kenya ee haatan Uhuru Kenyatta oo dib u doorashadiisu ahayd dhammaadka sanadkii hore ee galbaday. Khadar Ciise Dheere, Sub TV, magaalada Hargeysa.